maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi ah ku riday mas'uul hore uga tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Haajir Cabdiqaadir Nuur oo nooga soo diray magaalada Muqdisho. maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa 5 sano xabsi ah ku riday kusimihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir Nuur Cali Axmed Mahadalle oo lagu helay in uu ka tirsanaa Al-Shabaab islamarkaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka soo baxay Al-Shabaab. mas-uulkan xukunka lagu riday ayaa laga soo dhex xiray xarunta gobolka Banaadir 19 bishii Juulaa ee sanadkii 2019 xilligaas oo ka mid ahaa xubnaha loo magacaabay xafladii uu duqa Muqdisho Cumar Filish uu ku la wareegayay xilkii uu ka geeriyooday Alaaw Naxariise Injineer Riiso, waxaana xarigiisa u yimid kadib qarxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Riiso iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayay maxkamadda fartay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo maxkamadda ciidamada sii deysay kadib markii dambi lagu waayay. dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dambi ku weysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo walaalo ay ahaayeen Basiira oo agaasimo ka ahayd gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey in qarxii xarunta ka dhacay ay iyadu ka dambeysay, iyadoo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay maxkamadda fartay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo maxkamadda ciidamada sii deysay kadib markii dambi lagu waayay. wixii ka dambeeyey qarxii 14-kii Juulaay ee sanadkii hore 2019 ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ay ku geeriyoodeen duqii hore caasimadda Muqdisho Injineer Riiso iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, dowladdu waxay bilowday baaritaano ay ka sameynaysay xarunta gobolka Banaadir maadaama shaki uu soo galay shaqaalaha hay-adaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeedna ay aaminsanaayeen in la fududeeyey qarxii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho. guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu Soomaaliland ku cadaadinayay in hargeysa uu ku yimaado safar uu ku wehelinayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. sida uu faahfaahinta warkana ku eegayay warwiye Maxamed Cumar Daariq oo warkan ka soo diray magaalada Hargeysa. kadib dabayaaqada toddobaadkii hore ee aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. kulankaasi oo ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. xoogaha kulankaasi ayaa inta badan labada dhinacba ay ilaaliyeen, isla markaasina aanay u ogolaanin in xoogaha kulankaasi iyo weliba waxyaabihii laga wada hadlay aanay soo gaadhin warbaahinta iyo weliba shacabka. wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliland ayaa markii uu ka soo noqday kulankaasi waxa warbaahinta la wadaagay in kulankaasi uu jiray isla markaasina wax salaan dhaafsiisan aan lagaga wada hadal. geesiisa isaguna agaasimaha madaxtooyada Finla Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga waxa uu ku sheegay inay uga mahadcelinayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali martigelinta kulankaasi. intii kulankaasi ka dambeysay, dhagaha shacabka Soomaaliland waxaa si weyn u soo gaadhayay imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali iyagoo wada socda ay imanayaan Soomaaliland, gaar ahaanna ay ka soo degi doonaan magaalada Hargeysa toddobaadyada inagu soo aadan. wararkaasi oo ilaa hadda aanay xukuumadda talada haysa ee Soomaaliland aanay ka hadal, isla markaasina wax tafaasiil aanay ka bixinin, ayaa guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleyban Maxamuud Aadan waxa uu markii ugu horreysay maanta ka hadlay wararka sheegaya imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iman doono magaalada Hargeysa isagoo la socdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. waxaynu gaadhay madaxweynu muxuu hadli waayey dad biiran weydinka naga dayn waayey khudbaddii madaxweynaha ee sanawiga baa salaasada ha sugi waayina gudaha iyo dibadba aad iyo ee labada gole iyo halka kan ha sugi waayina aynu taa dhegaysanno, taasaynu ku xukunaa waa salaasadii. haddana madaxweyneheennu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda oo arrimahay anigoo aanu wada socono war in laysa lisaa moodeen ma teenagu waxa weeye waar ku soo dhaweyn mayno axmed maxamed ninka abiy axmedna waxaan leenaa waar naadir waar noo keenidii, laakiin hadduu isagoo xabaarsan yimaado sida walaxdu beryaha u sitaay
هدوس واحد برسيز بحي يرد ليس سو من دوا سو دويرنا من دوا سو دوير مين وصلاه وصلاه إلي إلي لقى ما تشي ورقتة ورقتة دوب النهاية لا يدي يقول لا يدي هذا نديك واه واي شروح بكو حين ما يوريا نوكين بارلين قول لي دولة داتري أن كو عديد أن كو عديد كو هدول لي ما دو بدير ما يدو لكن بنحويله باعتراف سري للصومالي دو قبل للصعدور هنخو لكن نقوار وار نادروها نوايبه maalinta salaasada ee fuud ee lagu soo haysa ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu khudbad sanadeedkiisa ka horjeediyo labada gole ee wakiilada iyo guurtida oo fadhi wada jira maalinta salaasada isugu iman doona iyadoo la rajaynayo in madaxweynaha Soomaaliland uu ka hadlo xaaladaha dalka iyo waliba tan ugu dambeysa ee ah safarka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya haddii ay suuragal noqoto in uu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Ahmed oo wada socda ayna ka soo degan magaalada Hargeysa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee tan iyo intii ay burburtay dawladda dhexe ee Soomaaliya isla markaasina lagu dhawaaqay madaxbanaanida Soomaaliland 1919kii wixii ka dambeeyay uu noqonayo madaxweynihii ugu horeeyay ee ka socda Soomaaliya ee soo cagadhigtay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland Maxamed Umar Daariq RTN Hargeysa